wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka soomaaliya ayaa magaalada muqdisho kada furtay shir looga hadlayo dib u eegista qorshe howleedka hanaanka dhab heshiisiinta qaranka oo ay ka qayb galayaan wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada dalka, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo xeeldheerayaal Soomaaliyeed. Jaamac Cabdulaahi Cigaar, la taliye ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda, Faadume Axmed oo ka socota ururada bulshada rayidka, iyo agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha Muuse Abshir Cabdi ayaa tilmaamay muhiimadda shirka iyo in lagama maarmaan u tahay dib u heshiisiinta dhabta ah loo sameeyay ummadda Soomaaliyeed. Ujeeddada koowaad waxa weeyaan markii hanaankan dhab u heshiisiinta qaran golaha wasiirada ansixiyeen, waxaan dejinay annagoo khubaro kala duwan la kaashanayna wasaaraddu ay ambaqaaday in istaraatiijiyadii ama hanaankii la furfuro oo la sarifo oo maaragtay wixii lagu fulinayay tiirtiir tiir kasta maxaa hoos imanaya la qoro. Marka 58 tallaabo ama waxqabad ayaan samaynay oo 5 tiir hoos imanay. Marka faahfaahintooda waad haysataan qoraalkii buugga idinla socda faylka ayay ku qoran yihiin. Marka ta koobaad waxa way horta inaan kaa dib u eegno election baa inoo soo socda, heshiisna wuxuu ku imaanayaa markay beesho xasisho oo siyaasiyan hayso. Waxay ku xilaysaa wax wada qaybsiga qabiiladii waxbay kala tabanhayaan, qaar baa wax boobsanaya, niman siyaasiyiina ayaa waxay ku cayaarayaan hanaankii xataa qabiilkii, qabiilba qabiil kale loo jabinaya, beelba beelba loo jabinaya, kursi haween lahayd baa ku rag la siinaya. Amuurahaasoo dhan walaalayaal waa arrin inoo taalla wasaaraddan u taalla, guul baan u rajaynayaa, hawl walaabsan baa la wadaa. Waxaa ka dambeeyay dowladdan hadda dambe hadda jirta waxaa laga dhigay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waxay noqotay wasaaradda arrimaha gudaha qayb ka mid a oo xoog leh ayay noqotay, waax bay ka dhigtay wasaaraddii, waax markii ka dhigtay wasiirkii markaa u horreeyey Juxa wuxuu aada iyo aada u bilaabay inuu xoojiyo dib u heshiisiinta. Wuxuu u dalbay khubaro u dalbay dibadda barkood ka yimaada waxna dalka laga helay, wuxuu yidhi soo saara wadda loo raaco dib u heshiisiinta qaran, wadadii loo raaci lahaa soo saar. Baxsan Ibraahin Cabdi, Baxsan Bilan, Raadiyo ETV-ga City, magaalada Muqdisho.